musharax madaxweynaha Soomaaliya aqoonyaha Mustafa Martin oo ah Soomaali ku dhashay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxaana ku bartay magaalada Muqdisho haatanna uga yimid dalka Mareykanka oo uu muddo ku noolaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo musharaxan doonaya xilka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya ee ah jagada madaxweynenimo oo wareysi ku siiyay Star TV magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhawaan uu si rasmi ugu dhawaaqi doono musharaxnimadiisa iyo hamigiisa siyaasadeed ee dalka taasoo uu xusay in asxaabtiisa ay ku dhiirigeliyeen marka waxa weeyaan runtii waxaan go'aansaday inaan qaado xil xilkaas aan rabay inaan muddo dheer ka warkeeno ka weeye ta ugu horeysa ee aan u imey dalka Soomaaliya waana waajib guud oo saaran qof kasta oo muwaadin ah oo magaranaysa Soomaaliya oo raba inuu Soomaaliya sidan ay ku sugantay wax ka bedelo waana wax weyn ku soo kordhinaya waddanka guud ahaan oo ka mid ah qaybaha dhan ee xagga nabadgelyada in qof kasta oo muwaadin ah gobol kasta ka yimaado meel kasta ha joogo gudaha iyo dibadda inuu isu soo taagi karo xilka ugu sarreeya ee madaxweynenimo dareenama inaan wax allaale wax iska hortaagi karaya jirin marka arrinkan uu yahay arrinkan ugu yimi anigoo ah Mustafa Maxamed Martin inaan isu toogo madaxweynaha dalka Soomaaliya shalay kormeer baan ku tagay taalada dhagaxtuur waxaan ku tagay taaladii taariikhda ahayd Sayid Maxamed Cabdulla Xasan daljirka daxsoon tiyaatarka waxaan soo weeyay goobo badan oo ay ka mid tahay madaxtooyada runtii waxaad arkaysaa waddanka in dib u dhis lagu sameeyay laakiin tusaale ahaan ku sii waddanka isbeddelka ka dhacay iyo sidoo ahaan jiray waxaan xasuustaa shalay waxaan tagay bangiga dhexe ee Soomaaliya oo hadda burbursan waxaan xasuustaa markii aniga waddanka ka dhoofayay ee dawladda aanu lahayn waddan jiran aanu ahayn fiisaha waxaan ku qaadan jirnay laba casho gudahood oo aan ka qaadan jirnay dalalka Yurub iyo Germany iyo Italia waxay igu xireen $1000 waxaan ka sarreeftay lacagta bangiga dhexe ee dalka Soomaaliya barigaas oo dollarka shilinka dollarka Mareykanka waa 3 shilin oo Soomaaliya fiisaha lagu xidhi jiray maadaama ay qof Soomaaliya oo baasaboor leh $1000 marka waddanka sumcadu lahaa iyo sharaftu lahaa halka ayad ka dhadhasan kartaa maanta sarifka dollarku waa 25,000 sixir barar baa ku dhacay dhaqaalihii sixir barar baa ku dhacay dareenkii ummada sixir barar baa ku dhacay waddanka guud marka runtii isbeddel weyn oo dad iyo dunyo intaba leh ayaa ka dhacay waddanka sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha amniga dhaqanka dhaqaalaha deegaanka iyo beeraha way isu taahaysa way isu soo hilowday marka in dareenka la sii kobciyo la baxnaaniyo la gaarsiiyo heer uu ka noqdo xanaaqaad qodobka ugu weyn maanta siyaasigu u baahan yahay waa ka maanta uma baahna maanta Soomaalidu ma garanaysa siyaasi uma baahna waxa uu baahantay qof ka turjuma damiirka ummada Soomaalida gaar ahaan danyarta umadaha hooyooyinka iyo dhalinyarada marka tay ugu weyn aniga aan halkan u lahayn waxa weeyaan madaxweynenimo iyo xisbi marka laga reebo damiirka ummada Soomaalida go'ay inay soo noolay ummada ay dareentay wax wada leedahay oo anigoo ah Mustafa Martin Maxamed oo ka yimid gobolka Togdheer ee gobolka Banaadir uga soo sharaxi kara madaxweyne damiirkan doonayay waa kaas weeye kaas aan dhalin karayn ummada dibadda joogtay gudaha joogta Soomaalnimada dib u xasuusato marka arrinka horta aniga igu weynaa madaxweynenimada ka weynay kaas weeye waxyaabaha anigu aan u ordayay waxa ka mid ah in la helo wixii loo oran jiray United States of Somalia gobolo midoobay oo isu tagay oo abuura wixii loo oran jiray Somali Republic waxaad ogaataa Somali Republic marka horeba waxay laba gobol isu tagay marka arrinkaas unbay Soomaalnimadu isugu timi kaasun baana dhexyaala marka in systemka la wada yeesho oo la wada ilaaliyo oo la wada difaacdo nina aanu ku qaadin nina aanu ka qatanaan nina aanu ka haagin oo aanu qayb wixii u helay iyo siyaasada ka qaadan waxa weyn waxa kaliya lagu heli karo maamul wanaag weeyaan dhisi kara dareenka ummada Soomaaliyeed si waddanka loo wada difaacdo Mustafa Martin aan ka dhageysana fariinta oo isleeyahay ku habboon tahay shacabka Soomaaliyeed in uu la wadaago kolayd aanigu fariintan shacabka u diraya waxa weeyaan dee bini'aadamka qofkii raba inuu xaaji noqdo xaramku u taga Soomaali qofkii xil u qaadayna xamar buu yimi imaada anigu horta xamar baan imi waxaan doonayaa madaxweyne noqdo uma iman xil ku xigeenayo xil dhibaanayo wasiir ku xigeenayo waxaas dhan uguma iman anigu waxaan doonayaa inaan tijaabiyo waan istuunsanahay tayana waan isbidayaa waxaan doonayaa xilka ugu sarreeya waddanka inaan gaaro waxa dhici karta inaan helo waxa dhici karta inaan waayo labadaba diyaar baan u ahay laakiin walaalo waxa farxad yaa inaan anigu horeeyay guul ba taaganahay imika waayo waxa guul u ah inaan anigu Mustafa Martin Maxamed is soo taagay inaan ahay madaxweyne sharaxan ayaa horta guula oo ogsanahay dareenka ummada Soomaaliyeed oo dhan inuu wax ka bedelay inay keenayso midnimo waarta inay keenayso kalgacal oo abuurto dareenka ummada Soomaaliyeed ee guray marka horta anigu waxaan ahay guul ayaan taaganahay laakiin waxaan halkan u imi ku xigeenna maaha xildhibaanna maaha wax kaloo intaasna maaha waa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed weeye
magaca martin xageed ka keentay ayaa la weydiiyey wuxuuna ku jawaabay horta halkaa kuma saxsanido magaca dadka isticmaala soomaaliland waxaa ka jira dad badan iyo soomaaliyaba oo isticmaala magaca yeeqlaad hawbataan hobollada waxaad eegaysaa xamdakuwiin cabdihani salabaangaal obama magacyada gaala magacyada qalaad dadku waa wada isticmaalan horta keligii maaha laakiin anigu magacaygaas rasmiga waa mustafa ibraahim maxamed weeyaan kelmaddan maartina waxa weeyaan martir weeye berigaan anagu ardayd ahayn oo qur-aanka dhigan jirnay ayaa waxaa jiray markii khadku nagu batee malmalku naga yaraado malmal iyo sonkor baa laisku dari jiray lagu qori jiray khadka qur-aanka dabeedna waxay samayn jiray markaa waa la tirtiri jiray marka anigu xariif waxaan ku ahaa mar baan wada tiri jiray oo ciyaalka qaarna way leefi jireen qaarna way meedhi jireen markaa tartan baan ugelin jirnay oo ninkii ugu dhaqsaha badnaa ahaa anigu markaa magaca waxa weeye waa mustafa maxamed martir weeye ha laakiin dadkaas si kale u dhigtay may waa martir weeye magacaas sidaa ku soco naanaysihu way badan yihiin laakiin imika naanaystii ugu dambeysay ummaddii la baxdaan kuu sheegaya aniguna aan ku kalsoonay jecelayna in laygu yeedho mideeye mustafa maxamed mideeye muuse maxamuud jiiso star tv magaalada muqdisho